maxaan ku yiraahdaa isfaham iyo muxuu ahayd is-aaminaad u baahan waaye. Marka arrintaasi waxay ku habboonayd labadii talo soo jeeda mid ka mid a jirta, haddii wax lasoo soo garta xataa in la qaabeeyo oo shir inta laysugu yimaado shirkaas maxaan ku yiraahdaa lagu waxeeyo oo lagu soo gunaanado oo la yiraahdo intaana saasaa u garanay intaana saasaa u garanay halkaan waa noo dhiman tahay ama waa dhammaystirna la yiraahdo. Sibdarro ma ayan dhicin annagoo weli sidii uga dhur sugayna madaxdii maanta waxaad aragtay ayay sii daayeen, waa yimaadeen warkaad aragtay oo qaarkiis aan u qaadan karno annaga qadaf inuu yahay waa laga soconaa looma baahna waa la yeela iyo wax la mid iyo walaalayaal dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaanahay midowga murashaxiinta dalka guuniya sutaagnile wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinayo qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro ay ayaguna waa gooniyan isu taagnay biri inay yidhaahdaan sababi karto dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebel ka maqan laleeyahay in la qabto suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawace, wadajirka ummadday dhaawace, dowladnimadeenay dhaawace. Marka arrintaas waa qodob. Qodobka kale waxaa soo haray walaalaheenna muxuu ahaa ra-iisul wasaareheenna oo u weynyahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta la taagnay siday u dhaqmeen sax maaha. Waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin waa laga tashanaa waa laga soconaa laleeyahay waan leenahay war midnimadii wax u dhimaysaa ayaan saa la yeelin. Kuwa kale ee saaxiibada ee maanta taagnayna ra-yiga maanta ay meesha ka sheegeen kuma masalaan dadkii shala doortay ra-yigaas ra-yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matan inay sheegaan, ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga usoo boobaynaa usoo dhaceynaa dadka annagaa soo gacan maroojinayna in la yidhaahdo sax maaha. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaan u geysanayo maxaan ku yidhaahdaay xoog dadka iigu soo afduubayo nimanka odayaasha ee maanta la taagnaa saaxiibadaana ay raalli ku yihiin dadka soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga ay matalaan raalli ka maa arrintaas, lamana boobi karo ciidana laguma boobi karo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay tani intii hore waa ka weyn tahay, ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkaano la is-haysto.